fadhigii golaha wasiirada jamhuuriyada somalilan <imitation> oo maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka fadhigii todobey gotonaadee golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan oo shirgudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta ka qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka iyadoo golaha wasiiraduna shirka kaga qeyb galeen xafiisyadooda taas oo kamid ah jarooyinka caafimaadka iyo xanuunka covid nt lagaga hortegi karo si looga feejignaado iyada oo wasaarada iskaadhsinta iyo tiknolojiyaduna soo diyaarisay habkan casriga ah ee shirku ku qabsoomay waxaa kulanka lagaga arinsaday xanuunka safmareenka ah e so e covid tn kaasoo dunidii ku faafay iyadoo xukuumaduna dadaal ugu jirto xakameynta iyo koortagga xanuunkaasi sidii aan dalka iyo bulshada ugu faafin waxaana ugu horeyn warbixin la xidhiidha <muchas> xanuunka goveninti lagaga dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka mudane cumar cali cabdilaahi waxaanuu wasiirku ku dheeraaday dadaalka iyo diyaar garowga koortaga xanuunka ee wasaarada horumarinta caafimaadka ugu jirto iyadoo kaashanaysa guddida heer qaran oo diyaargarowga iyo koortaga xanuunka ay xil weyn iska saareen badqabka bulshada waxaanu wasiirku sheegay in badhitaan lagu sameeyey dad looga shakiyey xanuunka tirada rasmiga ah ee xanuunka laga helayna tahay shantii qof ee hore loo shaeciyey iyada oo laba qof oo laga shakisan yahayna jawaabta shaybaadhkooda la sugayo sidoo kale waxa uu wasiirku xuusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka ay ka hirgeliyeen goobo u gaara xanuunkan oo ay ku sugan yihiin howlwadeennada caafimaadku sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee udiyaargarowga iyo kahortaga xanuunka covid mudane cabdiraxmaan cabdilahi ismaaciil saylici ayaa golaha warbixin ka siiyey hawsha -ha ay wadaan sidoo kale xusay inay hadh iyo habeen heegan ugu jiraan kahortaga iyo u diyaargarowga xanuunka covid n, -n, -n iyagoo kaashanaya guddida gobolada iyo deegmooyinka ilaa iminkana si fiican ay hawsha ugu socoto wuxuuna tilmaamay madaxweyne ku-xigeenku inay socoto fulintii go-aamadii ay soo saareen dhinaca kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dor sacad cali shire ayaa gulaha <laughs> warbixin ka siiyey saameynta dhaqaale ee uu xanuunkani ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha dunida gaar ahaan somalilan isagoo wasiirku cadeeyan xanuunkani saameeyey mala awaalka miisaaniyad sanadeedka qaran ee labadakunaaaa iyadoo dowladuna qorshe ka yeelan doonto saameynta dhaqaale ee xanuunkani bulshada ku keeni karo ugu dambeyntii waxaa guluhu isla qaateen in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada iyo xanuunka covid nineteen iyagoo shacabka usoo jeediyay inay u hogaansamaan awaamirta guddida heer qaran ee covid nneten iyo talooyinka caafimaad lasoo saaray waxa war-saxaafadeedkani ku saxeixan maxamuud warsame jaamac afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muna dahab oo talefiishin ka sahan